isimada dhaqanka c c khatuma ayaa maanta xarunta madaxtooyada garowe kulan kula yeeshay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni uu heliyo madaxweyn ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan axmed karash kulankan iisimada iyo madaxweynaha ayaa looga hadlayaa xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arimaha doorashooyinka puntland sanada laba kun iyo labaataniyo aarta ma ctum ayaa ku howlan dhexdhexadinta dowlada iyo musharaxiinta mucaaradka kuwaasoo ku muransan qaabka doorasho ee madaxweynaha puntland lagu soo dooran doono dalada mucaaradka puntland ayaa sidoo kale isimadu horay ula kulmeen iyagoo kala hadlay xal uraadinta arimahasi kulamadan kadib ayay isimadu soo saari doonaan go-aan lagu xalinaya xiisada ka taagan doorashada puntland si looga baaqsado in uu dagaal dad ku dhinto kuwana ay ku barakacaan uu ka dhaco deegaanada puntland xiisadan siyaasadeedee muddada ka taagneyd puntland ayaa sabab u noqotay in dhanka amaniga puntland uu noqdo mid aada u hooseeya iyagoo ay deegaanada puntland a ka dhacaan falal dil iyo dhac gaadiida kuwaasoo ay geysanayaan kooxo aan ilai haatan ay laamaha ammaanku soo bandhigin iyadoo tii u dambeysay ay ka dhacday habeenimadii xalay magaalada garowe caasimada puntland taasoo lagu weeraray gaariyar oo ah gawaarida raaxada oo mariyay jaamacadda b o co horteeda iyadoo ay halkaasi rasaas ay ku fureen kooxdii doonaysa in gaarigaasi dhacdo hase yeeshee uu gaarigaasi u ka badbaadiyey ilaalada jaamacadaasi halkaasoo ay ku dhaawacmeen arday ka mid ah ardaydii jaamacadda xilligaasi kasoo baxday maxamed scd yuflajaanqaad shirkada talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeega intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqofdlngala s